madaxweynaha Soomaaliland Muusebiixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis xilbadalis iyo magacaabid ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumaddiisa. Wareegtada madaxweynaha oo nuqul ka mid uu soo gaadhay Arabsiya News ayaa waxa u dhignayd sida tan. Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka hore wasaaradda. Ujeedda xilka qaadis ku socota Hinda Jaamac Xirsi Maxamed, wasiirka hore wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Cabdi Nuur Axmed Cabdi Gurey, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Cali Nuur Beegsi, agaasimihii guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta. Cali Cabdillaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii guud ee hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, gudoomiyihii hore ee Guddiga Tacliinta Sare. Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiyihii ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Guddiga Tacliinta Sare. Waxaan madaxweynuhu ku yidhi war saxaafadeedkiisa Marwo iyo Mudanayaal, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaanu yidhi waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkani. Saleybaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafa Gudana Cali Bile, wasiirka wasaaradda shaqagalinta iyo arrimaha bulshada. Siciid Axmed Jibriil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha. Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Amine Xuseen Maxamuud Jaamac, agaasimaha guud ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, agaasimaha guud ee Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war saxaafadeedka magacaabid agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha. Waxaan go'aamiyey in Cumar Iid Qolombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado agaasimaha fulinta ee Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu magacaabay Macadka Cilmi Baarista Beeraha. Waxaanu madaxweynuhu war saxaafadeedka ku yidhi in laga bilaabo taariikhda maanta aan Macadka Cilmi Baarista Beeraha u magacaabo mas-uuliyiintan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gudoomiyaha Guddiga Sare ee Macadka, madaxa Waaxda Beeraha ee Jaamacadda Hargeysa Xubin, madaxa Waaxda Beeraha ee Jaamacadda Camuud Xubin, madaxa Waaxda Beeraha ee Jaamacadda Burco Xubin, madaxa Waaxda Cilmi Baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Xubin, Dr. Aadan Cilmi Yuusuf, agaasimaha fulinta ee Macadka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu magacaabay Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka. Waxaanu ku yidhi war saxaafadeedkiisa laga bilaabo taariikhda maanta aan Guddiga Tacliinta Sare ee Qaranka u magacaabo mas-uuliyiintani. Saleebaan Dirir Cabdi Gudoomiye, Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdi Duse gudoomiye ku-xigeen, Axmed Muuse Muruud Maxamed agaasimaha guud ee Guddiga Tacliinta Sare, Dr. Maxamed Cabdillaahi Dagaal Xubin, Professor Maxamed Faarax Xareed Qodax Xubin, Yuusuf Maxamed Cabdi Xubin, Xamdi Cabdi Faarax Xubin. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland war saxaafadeedkani magacaabistiisa ku sheegay inuu magacaabay Guddiga Hay'adda Caymiska Qaranka. Waxaanu ku yidhi laga bilaabo taariikhda maanta waxaan Guddiga Hay'adda Caymiska Qaranka u magacaabay mas-uuliyiintani. Kow, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari gudoomiye, Saara Aadan Yuusuf Xirsi gudoomiye ku-xigeen, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali agaasimaha guud. Magacaabidda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu halkani ku magacaabay xubnaha Guddiga Hay'adda Shaqaalaha Dowladda. Waxaanu u magacaabay Faysal Sahal Jaamac Siciid gudoomiye ku-xigeen, Cumar Sheekh Cabdillaahi Ciise Xubin, Cabdifataax Maxamed Axmed Dayibgurey Xubin, Siciid Jaamac Raabi Xubin, Maxamed Axmed Xasan Jabarti Xubin. Waxaanu ku yidhi madaxweynuhu waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii hore xilalka hay'adda shaqaalaha hore u hayay. Saxaafadeedkan ayaa haddaba waxaa ku saxeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawaada Border Mills waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay
waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Powdery Mills ay wax wado. sidoo kale shirkadda Powdery Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taas oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. daqiiqda shirkaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku laran tayo aad u sarreysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Powdery Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Powdery Millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa. Powdery Mills, higsi sare iyo hadaf lagu midoobay.